قال تأويني درك يا إسكلي وسؤال تأويني درك يا إسكلي ما تهي مدة دالي ودن كيسي كاعد كاذي ودل كيسي واحترايا وبرنامج كي دلس وصومالي كيبا لقوطلق قلي إنو كبوريو كونا ديري قليو ديبنسكا بلارن دلك صعودة وحنو لينا هاي هدي آتهاي قفد دالي ودن كيسي كاعد كاذي ودل كيسي واحترايا كوبت ويكفو فرنتاي لسو حرير برنامج كي كان دلس waxaan kala dawadeeshay ku xirnaa hadii aad haysay sawirro iyo muqaal qorax badan lala wanaag ana iloobin magacaaga iyo meesha aad muqaalkaas ka soo dirtay ahmiyadda barnaamijku waa dhiirigelinta iyo boorinta samaha iyo horumarka iyo wanaagga waddanka waa dallis kala walbo jimcaha 6 magribnimo UK time ama 8 fiidnimo Soomaaliya midnimada doonaale santini hawshtaale السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوة يا المن البعد دوقات كتشوكتان عندنا قد دعوانا يسامبا كسو نوادة تيفيق عالمي سومالي كيبل وبرنامج كيني دلس وان عالا بقلب البوش مع حلية دانا قال انو هو دي ادين سو مرين جرني برنامج كانو سيدات كو تغانان باقه برنامج لغو بوريني لغونا دي رجلني اني دادكو dalko dalistan oo boo hodan dheedan ayaan galab walba waxaan ku soo qaadanaa fariimo muqaalo barnaamijyo aan islaayahay dalisnimada ay ka qayb qaadan doonaan galabta waxaan eegi doonaa barnaamijka loo riyaaqay ee loo bixiyay fursad abuur fursad fan barnaamijka fursad abuur waxa uu yahay iyo waxa uu ku saleysan yahay iyo meesha uu higsanayo dabcan waxaan loo sheegay waxaan idin kaga haynaa warbixin yar oo aanu idin kaga soo diyaarinay bal aan farsamee qaan Cabdi Samad ku wareejiyo وكما فرصة أبور ما إسوي دي سوي لسو آشاء محاد أقبطي دل كاغا إيا دل كاغا فرصة فند ومشروع عسكا وحقبصا وحان أبود دحادوا إن دل كسو مالية وحوالا قبصدان وإيستاغ إيرا فرصت فند وحمامولايا شخصيات مقع يماموز بكله دادك سوماليات هدي أذي هاي ستو نولو الفيلة جيك ميب أوداس إني نولو الفيلة إنسو بيكارتو بلشدو فرصت فند وصدقة جارية برنوا فرصت أدالكا كمال قلين كرتو سلوغا كافتومو دورسيقا يقع عن هورسيقا ششاية هدي أدق بحي أتقاني دلال ششاية waxaad haysataa fursad aad adigu deeqbixiyo ku noqon karto dadkaaga iyo dalkaaga hooba awoodeen inaad shan taageeri dhaqaaleba hoolan meeba ka dhaladaas kalsooni buuxa fursad fan waxaa fursad waxbarasho ganacsi iyo shaqo abuurisba loogu sameynayaa dhalinyaro laga soo xulay dhammaan gobollada dalka fursad fan waxaa lagu maalgelin doonaa magaalooyinka oo dhan waana mashruuc ka fog siyaasad qabyaalad iyo kooxaysi waxaan maalintii bixinayaa $1 oo kaliya toddobaad walba waxaan bixinayaa $7 oo kaliya bil kasta waxaan bixinayaa $30 oo kaliya taas macnaheedu waxa weeye in sanadkii aan bixinayo $365 adi aad ayaan ugu mahadcelinayaa farsamo yaqaan Cabdi Samad oo dhinaca farsamada isugu ka duwaya waxaan u maleynayaa in humaag guud waa la idinka siiyey fursad fan dadka ka hadlaya meeshana sidaad ujeedadooda iyo magacyadooda garanaysaan ayaa ka mid ah waxaan ugu horreysiiyo maamadii asturnayd oo asluubta badnayd oo ardaydii waddankeenna yah ayatiinka u samaysay oo iskuulaadka u dareerisay waa maama Maryan Qaasin iyo Maxamed Diini iyo dhammaantood aad baan ugu mahadcelinaynaa runtii wadamadnimada iyo shucuurta ka muuqata fursad fan waxaa la yidhi deeqbixiyaasha caalamka wax badan baanu aragnaa annagoo leh
waxaanu daqbixiyasha caalamka codsanaynaa in oon baan haye biyo nala siiyo in cunto la'aan baa jire deeq degdega nala ka soo gaarsiiyo daawade adigu ma aaminsan tahay macquul mukula tahay inaad noqon kartid deeqbixiye soomaaliyeed haddii aad $1 maalinkii aad bixisid haddii aad bishii bixisid $30 haddiise aad sanadkii bixisid $365 kole anigu waan bixinayaay adigu ma ka qayb qaadanaysaa waa barnaamij uu barnaamijka dallis runtii aad u geliyey annagu waa annagii niri wax walba oo dalka iyo dadka lagu dhisayo diyaar baan u nahay tv ga soomaaliya kaybalna waanu barnaamijkan waanu buurinaynaa waana dhiirigelinaynaa waana qayb ka mid a dallisnimada dhinaca kale haddaan u gudbiyo dhallinyarada magaalada muqdisho oo iyagu runtii si tabaruca dhexda ugu taagan yaa ragga baa ordayaa la oran jiray bal gabdhaha iyo doorkooda iyo fariinta ay sida ay u arkaan fursad fan bal aan fiirino nala daawada clibtan ku xigta oo gabdhaha dhallinyarada soomaaliyeed fursad fan waa hal abuur dad soomaaliyeed horseed nolol cusub yigsi horumar dhow fursad fan waa dhiirigeliyaha dhallinyarada soomaaliyeed waxaan nahay deeqsiyaal dalkooda dhisan kara waa inaynu garowsanaa guusha inay gacmaheenu ku jirto si aynu u gaadhno gey nabdoon iyo guryo qurxoon aan taageerno fursad fan faa'iido weeye runtii caawinaad aan ka baxeyno fakhri oo ku dhammaado fursad fan waa farxaddeenna fursad fan qaaran qaran u qaybta ku qaaday si aynu uga gudubno gacan hoorsiga shisheeye waa inaan garab siino fursad fan aad bay u mahadsan yihiin gabdhahaas dhallinyarada runtii oo fikirkooda ku cabirayay waa barnaamij looga baxayo fakhriga waa barnaamij looga maarmayo deeqbixiyaasha caalamka sidaad u ogta aad u jeedaanba dad akhyaar ah oo runtii maryan qaasim baan ka tilmaamay waxaan kaloo ka tilmaami karaa runtii xildhibaan yuusuf xayle oo taqaanaan ururka sowda 300 oo agoona 10 sano iyo in ka badan hayay oo qaarkii ka baxay ay iyagu jaamacada inta ka baxeen iskuulka laftigiisa wax ka dhigaan waa barnaamij dad lagu kalsoon yahay oo lagu soo xulay aaminnimadooda iyo referensigooda ay runtii ahaayeen dad sidaas loo xulay oo culimo ku jirto dhinac walba leh maalqabayaal taajiriina ku sugaraan oo ragga dhaqaalaha loo xilsaaray ay yihiin baa barnaamijka wada waana dad lagu kalsoon yahay oo runtii barnaamijka waxaa loo samayn doonaa u diyaarsan website qof walba ahay wax walba la arki doono insha allah wasiirkeenna xiriirka caalamiga iyo iskaashiga mudane cabdiraxmaan yuusuf cali caynte ayaana arintaa ka wareystay warbixintaasina waa inoo soo socotaa inta ka horeysa taleefanadiina iyo fikirkiina iyo taladiina waa soo dhoweynayaa daawanayow waa dalkaagii diyaar ma u tahay inaad $1 maalinkii ugu deeqdo ma og tahay lacagaha deeqbixiyaasha caalamka laguu sheegayo in dad kale laga soo guro charity inta dadka laga guro soomaaliya la siiyo haddii soomaalida lafteeda laga guro oo dalkaaga lagu dhiso ka warran haddii ceelo loo qodo haddii mashruuc loo sameeyo fursad loo abuuro dhallinyarada ay ku shaqaystaan warshado lagu sameeyo 50,000 oo qof 50,000 oo qof ayaa sanadka u horeeya ma raba inaan ka dhaadhaca arintaas wasiirkan ka wareystay jawaabihiis inaan sii sheegay waxaa la taarget garaynayaa runtii in hami weyn waa fursad han weyn oo higsanaysa meel dheer oo runtii aniga iyo inta samaha jecelba aada usoo jiidatay waxaana boorinaynaa fursad fan bartooda facebook bartooda websitekooda inaad booqataan waxaan kaloo aada usoo dhoweynayaa oo magaalada muqdisho kasoo socda runtii hididiilo iyo shaqo global somali diaspora activistayaal ugu horeeyo cabdinuur maxamed oo runtii aan oran karo aada ugu qabweynaha inaan saaxiibka ku tilmaami karo ahna nin usoo jeeday dhowrka cusoo soo jeeday muddo badan geliyey inuu hawshaas ka shaqooday ayaa ka socota diyaar garow badan subaxi berita 9 subaxnimo la dah furi doono fursad fan cid walbana waa lagu soo dhoweynayaa bal aan nagala daawano yaa oktoobar loo soo jeedaad arki jirteen marka 12 oktoobar la maraya fursad fan iyo sida loogu diyaar garoobaya bal nala daawada clibta tan مبدا
lagu baliya taayinu ka adag yahay buqore أديات ترينا عن درامي ما درين تين ما أودي أرجو بيسار مالن كاس مخدوشة بتشوك تاشر كم كقريب قادن سا ما نقول إنسا شخص هو البوس ما نيجي دو ما لا تشوك تبع نن دل كيسا هل دولار أخرى وده كر إنجليز كا هل كدولار واسيجستي واللحدن سنتي أحلى جاي أبغى بوكس يرا لوجرو البرنامج على تلفن كا فكر كينا إيه تلاذينا إيه هو يوين كا أمر البو أخرى يا بل أنكو هر مرة قف كقط أصهر مري وأم محمد وما قال هذا لنا كسؤال أم محمد سلام عليكم عليكم السلام وبرنامج أنا هذا جوب بغي كودي كو حلا وضع وحش كهر يا وضن كيس أط وضر مرة ما شفت وضن كيلا ولا جوي وضر عيار المقرمة موية مقاربي حمر وضن ما له حتى وضن كوا حلو جوي يا الله شدي حلا إيه وحتى وضن كمان وامر الله سمي أنا بتعسى أنا بينهم في الهر مريو أم محمد أحد بعض ما أتصنت هاي أرنت أصدقه مقالة مقدشة إن شاء الله كورة يسني إن هاي أذها أتشوجة إن القوديان ضد كم مساكين تاء وأشنا بيجا بواحد شروط قديم هاي أكوتشواب أكوتشواب هاي أكوتشواب هاي أي أرسم قال له أحد بعض ما أتصنت هاي إن أرنت أز إنك استون ودوين كحمري محل أفر وعينك هالين موضوع أنا أحرر ليهن بأن قدوميها قبل كبنادر بأن كورة يستي ان شيخ يوسف جمعاله السؤال مع شباب مع قاد ومعقول ونكسو شبابي دايرتا يا دباتا انا بالشرام ماشي صار خي وحوي هوي جبالي وحا لورن كلي قشين كقشين كابري لورن كلي هويو قشين هوي اسمع الله والدوين كان وحا لو غويه اي انا مغالدي حمر حافظ قره لو غدي كرين با يا هوي اد بعد ما صدعي وكان جوابي يا أديات بقى ما تنتهى هويو إن أنا اسمك الله رون إن ودوين كاسوي جيران لفت جوا ذا برنامج كان وحبوك قوان دونا إن جدت كلا لسا كجرتا إن شاء الله إن جوابتي يريدو عن ربي كوب إن أقوسه كوبنا وحو يري نبت قليه ذا أمن جوا ذا شروط وقال لي أما إنت أنا هنا لو حرو أما نيروبي وجورينا أو هالكاس نبيس كلا جنينا مركا دولة يدق مقالة مقدسة ويكو قسمينهين إن يدت كاس يري انتنا لكوكوسو قبلنا هاتيتك هانا لكحرو ووح معقول لكن يا فرصة أبور بفرد دونت تجدتك إن شاء الله ولا ميدا سنة لسي دونت أهد بأو ما تصنطه يا سوالبان كوضنو حقا ناين اللي يرضى عشرة يسوسرة تاكتين عين قلبي قوضة هاتينو إن شاء الله عين وحوال بديارينو إن شاء الله ماما أهد بأو ما تصنطه أم محمد أهد بأو ما تصنطه وفرين كجرتا عقبضا واجران challenge واجران ويجري دونان لكن إنكو بالا ربنا إن أساس لحد قنت قديش أنت كل جنو أن كتلة أبصرنا وأن لسنا نقول كان والمهن نصوص عضة المهن نصوص عضة أن نؤهل النون وضأفرنا أدي أد ب ما صنعت أم محمد and وانا رنتي وانا سؤال ماشي كتيرتا لكن وضن كهراء وصعدان لنا هاي وضن كهراء ودقاقان لنا هاي and برنامج كاس وحلا لونج جرين دونا أما وحلا ده فرد دونا عنده بريت الصباح سجالك الصباح نيو مركي تاي مجال هذا مقدشو هدي ديلة يجوح باك الصعدة الوحة كلار نص الصعدة وأنه رئيس إذا كجا هينا هل أبورك تتكي إسكالها ووسير كني قرشين تا يسكاشة عالمي جا مدن عبد الرحمن يوسف علي عينته برنامج كاسنا كلب تسير عن رئيس عن إسطنبول شلي كلية شنا ويسوس على توادنا دامون دونتان أنت كه رئيسة بالهابور يوكادي هدي هذاك لفتك أقول تاي مدة ذلك ودنتي زكاة كذا ودلك يسوى احتراية برنامج كأدو وضو دلك هدو احتراية برنامج كدلس قرب كاغو تاقيا لسو حرير ودلس اتصومالي كيبل تي في تي فيه وحو برنامج كانو قو تلقلي انو اوغا قيب قاتو دي بلس كدلك هرمارنتا ودنك وبرنامج لو قو تلقلي انو قو ليريو سيدا اتكا قرتين با يا
وسؤال داوين دلك يا إسكاله وأنا جنري أذيعن كود دلنا دلك هذا إسكاله أذيعن السنة هي أذيعن على جربا إن أتكيب قالتيد ودلس أتصومالي كيبل دوت تي في لا صحر بلنا كنا حرنو برنامجك كم عوال با نسدد في نيويورك كود هاي مقالة مقدشو أما أي هاي شن تكوت هاي مقالة لندن يعرق كان إن إنجليزكا إن أدبان وصلوا وين يا فكر كنا إن على تلفن هذا وصلوا وين يا لنا إيميل كنا وحي تلا يتصالين با ونقصو كردين كرتان إن فرصة فن وحي يكسر يساهم لندر إن و وأنتي الداب لوجا صنقلا قحطي اللوجا بحلها الداب تام بكاه ليني قد كوحنا وجرة أحمد حسين الداب أحمد وين مغلس أو الداب جوج السلام عليكم أحمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا الله سودو عند الدابات كنا شهي ما قصر عند الداب كنا له دور الله تنسنا ولا الله سيدي بعد وارك تدل كاجي وهاجي أو كعي أو أسقو إن تتكود قحطي نقدان إسكدعي تدل قحطي قابلة سيدي بعد وارك لاين بتشعلان لاين ريال هذه متى هاي أنا أفرح أنا أنا بلتي أركض ولاطي أو بس عالم سعد أو سيركي بس عالم كسر حاله هذين هرين الله يرتاحين في شيء وحروق مالك أيد أنا جاي بلتي أنا دعمها كذب من أنا مدني دعمها كذب من يرد من يرد هاي لكن بس مالك أيد دعمها كذب من حد أنا وحنا أنا بس مثلاً أدي ورنت أنا كعمر قاتي قامين أنا كذب مني قامين أنا وين كذب سنا أدب أم السنتاي أحمد الداب أحمد وانين برنامج كوحرن وانين بقالة الداب شوقة شنو لو أتكي سنة بقى هل كاسو شوقة دقال كوتي معنى هذا وحوي يا الصقو هل سنة أما لو وصل الجرة أيوه هل كاسيمين بالقياس الماء زير كايو قعرورتا أو الداب كوكري وسلو كوكوريك سيهاي وان عيدي سي أرق وان علنكي سي أرق يا وقحوتيق الغوت المامو أوالك وحلا أجره أو ديني إنه قسطه أو لحد حرتي وماشى لحد الحب وعكبرتي وماشى لحد الربين ودل كيسي قارسيه بالقياس درين كاس قرب تجوجو وضن شجيات تمين قحط لي ما سلبيتي العقبة الوسية العقبة صدق على قصة عروية إن واتسقي ستة فرصة هذا الشيء ما أنت ديار موتاي أذيعو إن الدل كأي دبوا نستين سوماريدو ما بره إن عن شيءه رنتي و breaking news very sad وحن كهلي يوحن ذي صوت اسمه لها لكن هو كقص بنا تيفيج سومالي كابل ومركز تيميل كستا إن بقرح مجال هذا مقدشو بيرت النبضة أجاكار كذا كده عي not بيرت النبضة أجاكار كذا أيو كده عي إن وأنا كذا بضة وركض دم بقى يعني كوسو قارن دهنا أتبعنا جحماي وإن دقيقة كهر أيو قرح حاسد عي ورياشي دي وقبت كوسو كان يعني ولا حرير دهنا and بل أدنى دين عاس يا نيروبي كينيا دقة السلام عليكم عليكم السلام سلوا باي عليكم السلام أول شيء الحمد لله وكوفي عنا سلوا نيروبي أول ما إن شاء الله أنا كلها اللهم بدن بقرادين هي أنا هلا كاي عط كاي وحمن بالمغلا كن أنا أقول أنا شاء الله وحمن بالرادين هي الله كشرف سلوا الله يرجلين بيتها كستو برنامج هذا وذيله هاي جرب كاجان جرب كاجان كاجان نعمله إن شاء الله وضع له شو تريد يورا تقوله ثاني إن شاء الله إن شاء الله سيدنا ضارك تافرصة فن ها فرصة أبورك كان لوجا بحيو قاعن هورسك الشيء سوى ركتها ما بكى إن شاء الله وتقوله ثاني سيدنا ضارك تافرصة فن هذا ما تعرفه ركتها إن شاء الله وتقوله ثانية هورس دل كاجا هل دولار مالن كي مسين إسا مالن ولا بهل دولار ودن كاجا مسين إسا أدبنا قح ما هيت أقوى كقاي وأنا كوك الصوان هاي أنا سين دون لكن أدوه داونا يو أديك كل هاللي يا بس هنا سوادن كا هل دولار مالنكي قامهن أنا كنت مني قامهن أنت ولا تقول قربا يسقف صنو ما دسنا عيد موه لنا على كمان بد بنا وغيبسيا يقبلين تا يددكتا أنت إسكدي إنه أفريقيا مرة عنا بدكتا مكباسنا أدونك ملها عن قارنا كرتيد هذه ما لنا هاي عقلي هذه ما لنا كرياتيفني هذه يهال أبورك هذه ما لنا هاي كعاني دلناه ميلة سبتمبر وفرصة فن وهالأبور لوجه هي هيكسنيو إن الأوران بحن بيرها عالم كقعد سنة إنا
waxaan beelaha caalamka ku codsanaynaa in lala soo gaaro biyo, inaan annagu biyaha soo saarano, inaan annagu bixino. Adiguna aad ka qaybta cabdalle from Germany oo kasoo hadlaya. Cabdalle, asalaamu calaykum. Waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Abu Gacwaan, iwar ma saatahay? Iwar walaalkay, aad ba kuu soo dhaweynayaa. Waddankaaga hal dollar ma siinaysaa maalin walba? Aad baan ugu faraxsanahay. Waana qasab. Waxa kulay dadka Soomaaliyeed waxay doonayaan waxa waayo keliya inay helaan dad hormuud u ah oo maragtay barnaamijka usoo bandhiga maan ummadu dad daacada oo inay ka qayb qaataan. Hal dollarna wuxuu yahay male oo dalkaaga ku dhisanaysa. Waa garanay aad iyo aad. Marka waa runtii arrin aad aan ugu faraxsanahay. Kulay social media maalmahana waan ku arkayay. Waa runtii arrin aad dad Soomaaliyeed fara badan maragtay ka farxisay. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Waana ka qayb qabanaya insha allahu ma garatay. Aad iyo aad, aad baad umahadsan tahay. Waana kugu dhiirigelinaya anuguna waa ka qayb qaaday. Adiga iyo runtii kulay iyo Xasan Cabe iyo TV-na sida wararka nadaha qatabteen marka turkiga dalseyna aad u mahadsantihi social media aad soo dhigi. Arrintii Istanbul iyo shararkii Soomaali Cable waxaan u malaynayaa adduunka hor fadhiyey. Wararku waxay ahayeen kuu ugu dambeeyey aad ku xirro Soomaali Cable waa mar kasta iyo meel kasta iyo daqiiqad kasta. Waxaan mar kale ku celinayaa runtii warkaas breaking news-ka ah wariyaheena Soomaali Cable uu nooga soo diray magaalada Muqdisho daqiiqada hore. Qarax yar oo ka dhacay agagaarka beerta nabadda. Ilaahay subxaanahu watacaala anaga noolnaanahay dallisoy ka kacaan ku haynaa, laakiin qolaan rabta inaynu tijlaafayso. Laakiin waa inaan nabadiidka iska talownaa oo meeshii dunyaan badhisnaa oo hore u soconnaa oo hankeenna aan quus ka ilaalinaa. Waa fursad fan wasiirka wareysigiisiina waa noo soo socdaa. Aan shalay Istanbul kula kulmay. Waa hal abuurkii, waa fikirka dadkii lahaa. Aad baana ugu mahad celinayaa wasiir caynte oo lagu tilmaamo nin dhalinyara oo wiji furan oo approachable ah. Cabdifitaax Harles Danhay Street waa magaalada London. Maalinkii $7 buu kafeega ku cabaa. War Cabdifitaax, asalaamu calaykum. Magaro waa ku salaama qaadi. Soo dhawow, waanu naqaanaa hal dollar waxay tahay waa lixdan senti. Dalkaaga hal dollar, Cabdifitaaxow, adduunyaduna waa ku maqlaysaay, maalin walba ma siinaysaa? Calaykum asalaam mudane. Mudane, hal dollar iyo ka badan waddanka wuu astaahilaa, laakiin waa ku maqlayaa inkastood makhaayad ku dhex jirtid Cabdifitaaxaye. Aad iyo aad waa ka dhex baxay marka bal ahayn barnaamijkan waa barnaamij aad u qurux badan. Waxaan sugaynay midkan oo kale iyo mid lamid ah. Waxaan u baahanahay lacagaha dad weyn ku faraxsan iyo barnaamijka aad wadid maanta, laakiin waxaan isweydiinay lacagtan xagee lagu hagaajinaa, xagee la geynaa, maxaas lagu qabanaa? Aad iyo aad su-aalahaas wasiir caynta kaaga jawaabaya. Maama Maryan Mursal baa ka jawaabtay. Mar kale aan codsado waa tuma fursad fan. Maxay qabataa, maxay hiigsataa? Bal aan nala daawada maama Maryan Qaasim iyo intii hore u dhaafay. Bal mar kale yaa Cabdisamad farsamayaqaanka ayaan ku codsanayaa inuu nagu soo celiyo. Ma isweydiisay weli su-aasha ah, maxaad u qabatay dalkaaga iyo dadkaaga? Fursad Fund waa mashruuc iska wax u qabsaa. Waxaana ugu dhexaad u ah in dadka Soomaaliyeed wax wada qabsadaan oo ay istaageeraan. Fursad Fund waxaa maamulaya shakhsiyaad magac iyo maamuusba ku leh dadka Soomaaliyeed. Haddii adi haysato nolol fayle, geega mayba awoodaas inay nolol fayle insuu biyo karto bulshada. Fursad Fund waa sadaqo jaariya, marna waa fursad aad dalkaaga ku maalgelin karto si looga kaaftoomo dawarsiga iyo gacan horsiga shisheeye. Haddii aad deeqbixiye u taqaanay dalal shisheeye ah, waxaad haysataa fursad aad adigu deeqbixiye ku noqon karto dadkaaga iyo dalkaaga. Hooba awoodeen imid shan taageeri dhaqaaleba hoolan meeba ka dhaladaas kalsooni buuta. Fursad Fan waxaa fursad waxbarasho, ganacsi iyo shaqo abuurisba loogu sameynayaa dhalinyaro laga soo xulay dhammaan gobollada dalka. Fursad Fan waxaa lagu maalgelin doonaa magaalooyinka oo dhan. Waana mashruuc ka fog siyaasad, qabyaalad iyo kooxaysi. Waxaan maalintii bixinayaa hal dollar oo keliya. Todobaad walba waxaan bixinayaa $7 oo keliya.
بل كستا وحان بحنا يا سودان دولار أو كليا تاس بعمهير الوحاوي إن سندكي عم بحنا يو سدح بقل إيا لحظة إيشان دولار adiyad maadsan yihiin waa dareenteen waa aad maqashay baan u maleynayaa waa fursad foon waa dad lagu kalsoon yahay waa dad aamina waa dad farta lagu soo xulay xabad xabad dhinac walba laga fiiriyay een ku dira la xiriira booqda website-ka waa fursad foon www.fursadfoon.com facebook-ga waa fursad foon twitter-ka follow gareeyo waa fursad foon page-ka like gareeyo waa fursad foon laakiin most important uhura uqura siya wadankii fursadfun.org aan dhaho waa www.fursadfun.org aan dhaho aad buu mahadsan yahay farsamayaqaanka baaska dhinaca kubadda ila wadaya oo dhinaca halka iga tusay markaan miskareeyey and meel walba joogta la xiriir emailkaas facebookkaas twitterkaas qodhini xiriirin waa dhulkaagii waa dalkaagii waa ciidaadii waa calankaagii waa caruurteenni iyo loo kala harin baa idin leeyahay and anigu waan ka qayb qaadanayaa waa halkaas iyo baydhabe iyo buuraha kaba ana aadna war cabdirashiid buuraha kaba asalaamu calaykum cabdimajiid asalaamu calaykum ralahow cabdimajiid soo dhawo walaalkay magacaagaan qalday magaan soo daa fikirkaaga see u aragtaan cabdimajiid fikirkayga waxaan u arkaa hal dabar inaa dalkii geliyo inuu fiican yahay aad iyo aad aad iyo aad maxaad kale ku darsanaysaa cabdimajiid aad baad u mahadsan tahay oo ka soo hadlaya buurha kaba aad baan uga mahad celinayaa ama buurha kaba joog ama boorama joog ama baydhabo joog ama yaa burca joog ama yaa burtila joogi waxaan leeyahay barnaamijka dallis ku xirow oo dalkaaga ka qayb qaado oo adigu ka qayb qaado qof walbo soomaaliya maalin walba waa awoodaa hal dollar qof walbo soomaaliya insha allah dad waxaanaa wax isu hura wax isa siiya ha laga qayb qaato waa iskaa wax u qabso waa fursad abuur waa ciddii oo loo helinay waa waddankii oo la xaal marinayo aan duduminay oo dhiigga ku daadinay oo celin laga qodayo oo beer laga hirgelinayo oo koronto loo samaynayo yaan loo kala harin baad ileahay inaba dhiig soomaaliyeed hadduu idinku jiro barnaamijkaas maxamed maxamuud afrax baa khadka iigu jira soo dhawo walaalkay xagee joogtaa magacaaga raallo magacaaga waa maxamed maxamuud afrax soo dhawo Baris soo dhawo walaalkay maxaad ku daraysaa walaalku waa mahadsan tahay barnaamijta awadiin iyo waxaaaawsha awadiin waa wax fiican oo lagu farha madalka waxaaulinta waxaaaasheegaysaan mase dadka wax loogu qabana dadka lagu dhintaa brother barnaamijka inaad dhexda kasoo gaartaa laga yaaba maama maryan qaarsin baad sheegtay waa la kala dhigdhigay wuxuu yahay laakiin haddaan kuusoo koobo dalkaa lagu dhisayaa qof walba meeshuu rabo soomaaliha ka joogo ba project laga fulinayaa waxaynfd meel walba ha joogo waa open waa meel walba ha joogo bod xad ma laha waa intaas more information haddaad rabtidna walaale waa www.emailkaas iyo websitekaas shaashadda ku qoran waa barnaamij daah furan oo aad arki kartid adigu maxaa qofkan loogu maxaa ceelbuur loo doortay maxaa caabudwaq loo siiyey maxaa cadaada loo geeyey yaa waad weydiin kartaa websitekaad ka arki kartaa waa lasoo dalban karaa aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad laakiin si loo daweeya dadka qalubtooda aad iyo aad aad iyo aad baa umaadsan tahay
aad baad u mahadsantahay walaalkay, ra'yiguna waa intaas, qof Soomaaliyeed inuu ka faa'iido. Waxaan mar kale ku celinayaa, waxaan noo soo socda insha Allah qolada farsamada ayaan ka fasukaynaa. Wasiirkeenni hore waxaan leeyahay hadal kuma jiro, wasiirka iskaashiga caalamiga wasiir Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Caynte oo aan magaalada Istanbul shalay kula kulanay oo aan ka wareysanay Fursad Fan oo ka mid ah arrinta runtii aana dadkii fikirkaba iska lahaa. Aad baan ugu mahadcelinaynaa wasiirka, waa initiative, waa fikir himilo dheer hiigsanaya. Waana soo dhaweynaynaa ee adigu sida u aragta, adigu ma soo dhaweynaysaa, adigu dalkaaga dollar ma siinaysaa maalin walba, waad awooddaa, ma bixinaysaa, ma u huraysaa, ma daweynaa waddanka, maxaa la marinaa? Aad baan idiin soo dhaweynayaa fikirkiina iyo taladiina meel walba aad joogtaanba. Soo dhawo walaalka, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Ha walaal, soo dhawo, maxaad ku dari lahayd walaal? Walaal, waa dee horta waa arrin aad aad lagu farax ma garad. Waa gart. Waa lagu daysa mula ma garad. Aad iyo aad. Waddanka rabiyaal dollar horta loogu deeqaa wax badan lagu qaban karaa ma garad. Waa si fiican. Marka dhammaan fikirka horta aa wadatid iyo barnaamijkan horta waddanka ayaa iskale su-aashaasa horta su-aal weyn ma garad dadki kama weydiiyaan. Fikirkan waxaa keenay wasiirkeenna qorsheynta iyo xiriirka caalamiga Cabdiraxmaan Caynte. Waxaa laga yaabaa dad ka horreeyay inay ku fikireen laakiin ay rujin waayeen, ay hinjin waayeen, way dhici kartaa. You see, you can think, waa ku fikiri kartaa fikir. Maya horta waxaa mudanba in la isweydiiyo horta waddankan yaa iskale horta. Soomaali baa iskale, aniga adigaa iskale. Beentan baa waddankan annaga iskale, cid kalena uma maqno, ceel kalena uma qodno ma garad. Absolutely. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Deeq bixiyaashana waa kaqa. Ma bixinaysaa hadda, ma iga ballan qaadaysaa hal dollar maalinkii? Aad buu mahadsan yahay. Waan ogahay inuu ga ballan qaadayo. Ayaa yaa kaloo ballan qaaday, yaa kaloo dhisanaya dhulkiisa, yaa kaloo istaagaya, yaa kaloo fikirka wareejinaya, fikirka gaarsii oo fariinta gaarsii, fursadta Facebook tag oo like dheh oo la wadaag oo fariintu ha gaarto, ha gelgisho meel walba. Waa Cabdinuur Gaalkacyo bal halkaas iyo Gaalkacyo aan aadna. War Cabdinuur, salaamu calaykum. Waa si fiican baan kuu maqlaa. Soo dhawo walaale. Dalkaa la dhisahayaa, ma haddeeraad barnaamijka soo gasho? Haddaan soo galay telefoonka hadda arkeen. Hadda xoogaa inaad cabaar dhegaysateen hadhow soo wacdo. Fursad Fan baa la dhahaa, waa hal abuur dalkaa lagu dhisayaa. Facebookkaasaad ka helaysaa, websitekaasaad ka helaysaa more information www.fursadfan.org. barnaamijka cabaar daawo, igu soo nuuqo markaad nuxurkiisa dareentid. Maashaallah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkay. Runtii qiiro wadaninimo unbaa qaaday uu la soo degdego yisiri aan lagaaga horumarin. Yaa, waa dallis, waa barnaamijkeennii aan idin xasuusiyo waxaan dhex mushaaxaynaahay. Waxaana leeyahay war adigu ma tahay mid dadaalay oo dantiisi ka adkaaday oo dalkiisi wax taraya? Ka qayb qaada barnaamijka Fursad Fan, fursad abuur dhalinyarada Soomaaliyeed, fursadaha loogu abuurayo, boogaheena lagu dhaynayo, dalkeena lagu dhisanayo, talbeele iyo Soomaaliya ayaa loo kala harin baadin leeyahay. Qodhiin iyo xeradiin tan oo kale. Bal halkaas iyo London aan aadno. Waa nimankii la rabay inay dalka ka qayb qaataan. Waa Cabdullaahi Xasan oo London jooga. Cabdullaahi, asalaamu calaykum. Abo, waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa fiican abo. Abo, warka isii Fursad Fan sidee u aragtaa? Abo, barnaamijkan barnaamij ka fiican ma jiro, waxaana loo baahan yahay kaliya dulqaad. Aad iyo aad ma fahanta abo. Waana lagugu dhiirigelihaa wax kasta oo nagu xukuntana ziyaaraan ku nahay, xataa bishi $100 waa la awoodaa. Soomaali fara badana meeshaan joogto walaalow, waddanki in la dhiso annaga inoo fiicanta sharafayna noo taha, waana mudannaha abo. Cabdiraxmaan Cabdullaahi waaye. Cabdullaahi, hal ma iga ballan qaadaysaa? Waa kaa ballan qaadi karaa abo. Hal dollar ee dhehay inaad adigu kow bixisid, websiteka gashid, aad email u dirtid, la xiriirtid, bagekooda tagtid, kadibna asxaabtaada Fursad Fan iyo waxooda dhan aad la wareegto dhahdid anna waa sameeyey, adigu role model iyaga u noqo, adigu iska bilow, kadibna iyagana u bandhig insha Allah. Haye abo, seen kula xariirena marka meesha waa ihi. Waa kaasa emailkaas, waa www.fursadfan.org. Facebooka Fursad Fan baad ku qoraysaa. Haddii aad meel kale ka weydid bagekayga lagama waayo. Abukar Cawaale Facebookiisa haddaad la socod, rasaasta halkaasna waa ka dhacdaa. Haye abo, jazakumullah khair. Wax fiican aad sameysay. Barnaamij khair laa kusii abo. Aad iyo aad. Barnaamijkana sidoo kale waxaad ka daawan kartaa bageka Somali Cable and bagekeeda.
أن وأنا أيوه سؤال بدن بالي ودي وأنا أيوه وا وا ما حي فرصة فن عجبو كي من محيك سنة يا وما حي فيش إنك سنو وما حي فيش إنك س ما حس وفوت صار كرا عقبضا إنه عيبه كوي ما كرا سدبا لوجو هرتجي يا waxaan arintaas aan magaalada Istanbul kula kulmay maalinkii shalay ahaa aan wasiirkeena dhalinyarada ah iskaashiga caalamiga ah waa wasiir dhalinyara laakiin aragti fog han dheer leh oo fikir fiican keena mar walba waa iskaashiga caalamiga mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Aynte oo aan shalay Istanbul kula kulmay nala daawada wareysiga waa anagii niri warba tahay qof dadaalay oo dantiisi ka adkaaday oo dalkiisi wax taraya maanta kala reemadu waxay dhahan qodhay xaraday maanta ay hor fadhiya waxaan aad ugu faraxsanahay inuu barnaamijka naga qayb qaadanayo wasiirkeena naaydinta oo runtii ah nin wax badan bulshada u soo qabtay gudana wasiir ku soo dhow barnaamijka aan barnaamijka waxaan ku soo qaadan doonaa aan iyadoo adduunyadu ay soo martay runtii Soomaaliya in wax badan loo gargaaro la isku dayay in aan international community ga ama donors ku dadka loo yaqaan ay Soomaaliya ama maal galiyaan ama sadaqo oo kala siiyaan laakiin xal waxa la raadinayaa looga maarmi karo arintaas waa barnaamij la magacbaxay fursad san fursad fan fursad fan waayo waa ina ayo xaguu ka yimid muxay taa aamadiisa caynta ayaa nooga warrami doona mudane soo dhowo mar kale waxaad nooga warantaa barnaamijkan fikirkan fursad fan بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أبو كرم عبد سنت هاي أديك يا صاحب تكله إن هوشن صندوق فرصة ده مركب سومالي اللي قلت الجمعة فرصة فن إن فكر كيس مدد له سعودي إن ضد بدن سومالي وأنا أنا كم ده فكر كاس ودي وحنا كده شيء إن سلوك إن سلوكني عن هورسيا مدو دور الهتن سنة هاد عن كعنته هورسنا إن سومالي هاد عن هاي وضد laga yaabo inay naga hanti badan yihiin naga dhaqaal badan yihiin waxaan gacanta u horsanayn laakiin aan cilmi iyo garasho iyo way aragnimo iyo aqoon toona na dheereyn si gaar ah waliba waxa u sii xoojiyay hadda way aragnimadan aan hadda markaan kaalinteeda aan dawladda ugu jiro waxaan aad ula macaamilaa deeq bixiyasha aad ula macaamilaa waxaan khibrad oo safka koobaad ka haystaa qaabka ay u shaqeyso deeqaha caalamiga gaar ahaan mid reer galbeedka ah qaab ay u shaqeysaa jirto qaabkaasina wuxuu waa qabtay oo hadda inaan naftirkeenu dad abaal xumayaal inaan noqono ma waxbaana loo qabtay waa naloo dadaalay new dealkana hadda ka mid ah laakiin waxaasu baahidii aan rabnay baahida aan qabno wax ka jawaabi kara maaha barnaamijkan marka taasuu ka dhashay muddo hadda sanad ka badan fakarkiisu waa socday oo anigu aan hormuud u ahaa dadka uu fakarkaas waday alxamdulilah hadda meel uu soo gaaray dad badan oo kale oo soomaaliya oo gobol walba jooga iyo dal walba adduun ka mid aha fakarkii fahmay wax ka qaatay oo runtii aad u sii turxaan bixiyey waa sii turxaan bixiyeen waa sii nadiifiyeen meesha hadda ay joogtay soo gaarsiiyeen oo ah in maaragtay goordhow si rasmi loo daahfuri doono barnaamijka diyaaleed muhiimadda sanduuqa dhaqaale muxuu salka ku hayaa wasleeda salka wuxuu ku hayaa saddex qodob kow garowsi aan garowsanay in baahida ugu weyn ee dalkeena maanta ka jirtahay ay tahay fursad la'aan haysa dadka dhalinyarada u badan boqolkiiba 70 iyo in ka badan dadka dalkeenu jooga da'doodu 30 sano waa ka yartahay fursad la'aan iyaga haysa asal waa amni darrada dadka hadda amni darrada ka shaqeeya intooda badan ama la adeegsado waa dad dhalinyaro ama kuwa argagixisada ah ha adeegsadaan ama dad kale ha adeegsadaan saboolnimo xoog leh oo jirta waxaan u aragnay barnaamijkan inuu dhidibada u aasi karo in fursad uu siiyo dadkaas dhalinyarada kow midda labaad waxay tahay inuu qayb ka qaato kalsoonidii kale irdhowday ee soomaalida inuu isu soo celin karo soo isugu soo celin karaa in soomaalidu ay samaystaan waxay isla leeyihiin sanduuqani soomaalida isla leh shilimaadka yarka ah oo $1 maalintii ah $7 toddobaadkii bishii 30 sanadkii 360 iyo $5 kuma badna qofka soomaaliga ahee shaqaystay ama dalka gudihiisa jooga ama dibaddiisa jooga waa wax maaragtay sidii la yiri oo kale markii subxaana allah istaghfirullah nabiga calayhi salatu wasalam uu ka hadlay wuxuu yidhi waa wax carabkana ku fudud miisaankana ku culus tanna waa sidoo kale waa wax gacantana u fudud miisaankeeduna uu weyn yahay lacagta laakiin waxaa ka muhiimsan abubakar qofka maalgashiga uu dalka ku sameynayo iyo commitmentiga uu dalka ku sameynayo taasaa ka muhiimsan taasna waxaan rumaysanahay inay dadka ay isu soo dhaweynayso oo nabaradii ku dhacay ay ka dhigi karto oo waxaan isla leena aan samaysano midda saddexaadna waxay tahay in lasoo nooleeyo maaragtay waxyaabada soomaalida
dhaqanka ay hore u lahayn jirto iska wax u qabso isku filasho ah diinteena noo sheegaysa quraanka ku jirta in Allah la yughayiru ma biqawmin hatta yughayiru ma bi anfusihim annaga dadka kale waa nakaalmeyn karaan waa saaciidi karaan laakiin marka uu dambeysa annaga waxaan qabsanaan dalkaas aan wax uga qaban karnaa inta yar oo hadda la soo gaareeyna dalal kale waa caawiyeen oo Turkiga uu koob ka yahay laakiin xawaaga yarka ay Soomaalida dadashaa runtii asalka ah haddana meeshaan u baahanahay in aan maareeyo xog u qaadno waa meeshaas markii saddexdaas mabda ayuu barnaamijkan ku dhisan yahay aad iyo aad hufnaanta iyo isla xisaabtanka si loo hubiyo maxaa u qorshaysan sideebaa loo hubinayaa in lagu lahanto kalsoonida dadka waa su'aal aad muhiim u ah waana arrin laga garaabi karo gaar ahaan qofkii lacag ku bixiyay sanduuq waxaa muhiim ah inuu ogaado lacagtaas meeshay ku baxayso siday u baxayso cidda mas-uulka ka ah in uu dhalacaday inay noqoto la iska dhex arki karo arrintaas waa ka tabaabushaysanay talaabada koowaad aan ka qaadno waxay tahay waxaa loo sameeyey boor 12 qof oo Soomaaliye ka kooban websiteku ku qoran yahay magacyadooda waana dad aan ku tuhmeyn inay yihiin dadka Soomaalida ugu sumcadda wanaagsan loogu kalsoonida badan yahay loogu aqoonta badan yahay go'aan aysan 12 qof gaarin shilin lacag oo sanduuqaas looga bixinayo ma jiro mashruuc walba oo sanduuq uu fulinayo hawlwadeenada hawsheeda soo qabanayo laakiin ogolaanshaha iyo ansixinta kama dambeyska waxay u taalaa golaha sare ama boorka waxa loo yaqaan ay u taala koob waa midda koobaad talaabada labaad oo aan ka qaadayna waxay tahay in lacagtaas qof kasta oo bixiya wuxuu xaq u leeyahay bishii in warbixin emailkiisa loogu diro warbixintaasna ay ku jirto wixii soo galay sanduuqa si guud u soo galay wixii ka baxay emailaha ay ku kala baxeen iyo maaragtay statement oo bankigaas ka timid oo ah muujinaysa lacagaha soo galay say u baxeen oo cad meeshaas inaan waxba lagu qarsoonay ujeedadu tahay dee ummadda muslimka ahna sidii diinteenu noo sheegto xumaan iskuma raacaan 12 qof ah meeshaas joogta iskuma raaci karaan inay wax xadaan mana ka suuroodo dad guddoomiyaha ururka culimada Soomaaliyeed iyo dad lamid ah ku jira marka horaan xoogaa xagga culays badan saarnay inaan ka fakarno in wuxuu ay yeeshaan maaragtay shafaafiyadaas qodobka saddexaad oo aan ka samaynaa wuxuu yahay mashaariicdu qaabkay u shaqayn doonaan wuxuu yahay masalan tusaale ahaan sanduuqa hadduu go'aansado in uu suuq kalluunka ah ka dhiso Kismaayo wuxuu xayeysiinayaa wuxuu leeyahay sanduuqa wuxuu rabaa inuu suuq Kismaayo kalluunka ka dhiso shirkad alle shirkadii Soomaaliya ee leh kartidii iyo aqoontii iyo tabartii loo baahnaa ha soo dalbato waa la soo dalbanayaa waa loo tartamayaa markii loo tartamo boorka la horkeenayaa boorku ayagoo raacayo habraac loo sameeyey waxay go'aan ka gaaraan shirkadda ugu mudan in la siiyo eega u codeynaya eega siinaya markii horena waa loo tartamay marka dambana shirkadaas ayaa la siinaya ku guuleysata taasna waxaan isleynaa waxay sii kordhinaysaa in maaragtay shirkad aniga uu in aad erkeed leeyahay ama adiga in aad erkeed uu leeyahay aanan lacagta la siinin oo iyada aan la dhiin mashaariicdii fuli oo maaragtay xataa aanan ahayn xatooyo rasmi ah laakiin eex ay ku jirto taa xataa waa ka sii waabanay talaabooyinkaas aan rabnaa inaan qaadno waxay ila tahay laakiin wixii qabyo naga ah wax badan aan qabyo ah waa lagu baran doonaa sanduuqu markuu bilowdo dadka Soomaaliyeed aan tala iyo tusaaleyn iyo sixitaan wixii qalloocan wixii ka dhimana ku daris ka sugeyna waa waxaan isla leenahay waa laga yaabaa aragtida inay qof ka timid laakiin hadda waa la isla leeyahay cid ka xigtahay runtii ma aad iyo aad talaba iyo tusaaleynta anoo ka doodayo wasiirku sheegay haddii aad talo iyo tusaaleyn u hayso waa aad fursad fan barta twitterka fursad fan facebooka iyo fursad fan .org sidoo kalena websitekooda waad geli kartaa macluumaad intaas ka badan waxaana runtii buurinaynaa barnaamijka dalis haddaan nahay oo intaan raadin jirnaba war muwaadinka soomaaliyeed oo $1 a day $7 a week iyo $30 bishii waxay kaa dhibaysaa mal waxaa laga yaabaa inaan galabta sabtiga warba joogtaan isdhaqaanaaya aan kafee ku cabno marka arrintaas aad baan u dhiirigelinaynaa haddaan reedal isnahay soomaalidu waxay soo martay caqabado iyo dhibaatooyin badan iyo arrintan waxay noqon kartaa runtii arrin soo jiidata maxaad isleedahay experience badan baad ku leedahay maxaad isleedahay caqabo waa ka hor imaan kara maxaad isleedahay fursad ahaan hadday ummaddu siday tahay u qaadato gool intee la eg baa la gaari karaa 5 sano soo socota muhiim waa walaal tusaale ahaan hadda ahdaafta sanduuqa wanaagsan waxaa ka mid a 5 sano soo socota in 50,000 oo fursadood la abuuro oo isugu jira fursado shaqo oo isugu jira kuwa maalgelin ganacsi oo isugu jira kuwa tababar oo isugu jira kuwa volunteerism iyo iskaa wax u qabsa barnaamijka lagu soo nooleynaya iyo fursado kale
هدف هو أن إنه فرصة أبورة مهمة برنامج كان هدف كيس أدو عديها ما هن إنه كشقينا إمارتي وحيابا مثلا بني آدم نمضى وكله هي هذا كله أو حس كشقة ياجر برنامج كان حق كيس وحياي هدف كيس كما خلدنا إن فرصة له أبورة كو عقبها كهر إيمان كرقارنا والله جاب أحد إنه إحنا قبل بلابين قارب هذا وصباح دونا مركز شقده بلابته دهدت كقفك سامعلي جاب حلقة جاب مركز نسيرة وحن يا وده يا إسأل عقد لو أمين كرد سؤالي أن سويدين مهم كها يجنا أنت تبرد دهدت كمسك ده هنا إن لقى جاهل بحي ودهدت كهر وده هنا ضعيف جاهل بحيان وحن هذا يول نوع إنسانة كان هو وهر يلا وده كوني لحيته وانك عشان كون أوقف أي مشروع ده بحيال كان نقدان وهدف كنا إن جارنا هذا ورجوينا وحنتيك سنة هذي أنكو قولي سنة سنة كانت تجاه بدأ سنة ده حصل صعد أبو كروي حد عكرت طبعاً كن لبعة تنكون صدق كن وقف إن يدق بحيال نقدان العكت هذا عن كهل لينو لبعة مليون كده ونا هذي سنة كوه رئيس الهيرة إن يتوان مليون لبعة تن مليون سكوب بدش تامر كيتي ما ده إن أنا وحن لايه أركتيفك وها إن وحيابه ووين دلك اللوغة قبان كرو وإيه كم تايك مشاريع ده ووين ودوين كورنتو هذا عقبه هو وين ودق على هاي استكمله واسع عندك كده إيه ربورة مشاريع ووين مركز إن لو مال قلين كرو وقولنا أننا ومن هندلك وهو الرئي وحن سمي ودلال الكلا سمي رواندا وحيلا دا وان دولار كان بينه أدلو يقانو دلك قيبه ووين وكمي على قول لسي برنامج كان هدو هير قلو دلك وحوين على وقع بان كراع مركو هورا وقال جابينينا سيد قابسان وطلابسانينا واتجابينينا وحيكا خلدنا صحينا وحيكا لمن هنكو دارينا لكن رنتي ووين يهي هدفكو waxaan kala dadka in dirabnaa in lacagtu waa 350 dollar sanadkii dhiri gelinayna dadku inay mar wada bixiyaan qofkeysan u soo roobina laba goor inuu kala inuu bixiyo maalin walba qofka dollar inuu soo diro dabcan uma fududa laakiin waxaan balan qaadeynaa amaam Allah ilaahay hortiis dad xoolahaas xoola Soomaaliyeed waaye sida ugu hufan oo loo maamuli karo in loo maamuli doono in dad Soomaaliyeed ay ka faa'iideysan karaan lagama wada faa'iideysan doono de tabarta dhaqaalaha markoo waa koobnaan doonta لكن واحد دك صومالي يكون نهضان إنك صوبحي دونان أن أدي أدو كرسون هدي له إدمو. وأنا تجابين هنا يوحي صوب حنا واسع صوب هذا العرض. عشر بقى سيبرد دونا. وريت كان ليا من كل كنا خلت علي تاشيكا المدرة عبد الرحمن عنده. لیا برنامش کنی کلاب تر، و جبهه‌ی سیان سو گرنه بلسه وحی ارحال دقیقا نل دعوت دیارگرو کس عده مقاله مقدسه برنامش کند ده فرقیس و حالا نمهد لیا عبدالنور محمد احمد او یکو دی رجلی برنامش کنی ناسمه ده آفریقا یا دلیل دا فلوونتر کا گلوبال سومالی دیاسپرا آرمان تو ایهگن این برنامش کن سی فلوونتر لفته کد واقع بگاتن کلاب تر ایان کس جبهه‌ی لیا تری کلانتی دنبه نکس ویگ سوس عده و حالا دقیقا تینا لیست دل کینا سلام علیکم و رحمت الله Tainu kadam yai, ukore, ugato, ugato, barayan, barwa, kana, kugare.